مشاهد محمد أحمد حاشي واره او ها قدومي لغو دورتي شروعيني صداحات ارور كاي كوبا هوبين مشاهدين تي اسان ام اسو يال او يوهلي احمنا كترسان هوقان كورور كاسي ايا مقالة ده هرقيسة كده واقعي حيلق اللقبان دونو شروعيني ورور كاسي ايسو غفرينو دري محمد واره ارغوين كلا دوان اكاي من دونو قبلا ده دالك وحانو تلمامين شروعينا هاسي وكا قبسو مي دونو مقالة ده هرقيسة isoo garimaani ka hadlayna wuxuu yiri horta shirweyn waxa lagu qabtaa xarunta xaruntu waxay ku taalaa Hargeysa sida caadada ahayd marka shirweyn la qabanayo gobolada ayaa laga yimaada saddex gobol baan ugu muhiimsan waa Togdheer Saaxil Hargeysa oo ah Waqooyi iyo Ceergaabo marka wuxuu qabsoomayaa shirkii muddadii loogu talagalay oo ah 25ka bisha September waxaan halkan fariin u sii yarmarinayaa gobolladii inkastoo guddiga qabanqaabada ay baxayso barito hadii la hayraado baxayaan gobolado kala baxayaan si dhaqso ah oo aan gobolladana leeyahay gudoomiyasha jooga gobolladu inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo aanba bixiyaan inta 25ka bisha ka horeysa waxaanu ka qabsoomayaa xarunta Sooyaal ee ku taala halkan wakaaladda biyaagtada VTC da qaybti farsamada ayuu ka dhacayaa shirku wixii ergay xagga ka timaadaan waxa ku soo hagaagayaan halka VTC da si loo geeyo marka meelahi loogu talagalay ee la dejin lahaa ergooyinka gobolada ka yimi Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.